شعبك الصوماليين ملك استيجوجان خاصة دليل الصوماليين أو استعجي ويجي أما أسبوعي حريته أو موجي شعور صومالي مو موجي حماسة وطنية موجي حقيقة وحي سيسي رجو إني صون قطعي وطنية دي باتيوتيزم كي إني صون قطعي وعن ربا وحيرنا نحسوسيو dalkan waxa isku haysta afkaar dad maaha laba afkaar yaa isku haysta anaga laga rab nalaga raa marka mid aan qaadan lahayn ilaahay wuxuu la siiyay inaan kala doorano choice unity mid ka qaadato wuxuu leeyahay dhibaatadiis midna wuxuu leeyahay wanaajis aqligeeda ilaahay la siiyay inaan ka fakarno ka qaadana marka labada afkaar oo dalkan isku haystay waxay ahaayeen wadaniyada iyo qabyaalada isticmaalka dalkan gumaysanayay soo gumaystay ee ingiriiska iyo talyaanigu waxay isticmaalayeen waa maasatiin labaduba waxay adeegsanayeen waxa u fudud ay ummada Soomaaliyeed ku kala qaybin karaan wuxuu u noqday qabiilka marka muddadii gumeysiga lagu jiray waxa ay isticmaalayeen inay kala qaybiyaan oo na xukumaan afkaarta isticmaalayeen wuxuu ahaa qabyaalada dhalinyaro ilaahay u soo saaray oo tiri hadii isticmaalku uu isticmaalayo qabyaalada waan inaan la imaano waxa ummada Soomaaliyeed mideyn kara oo wadaniyada ah si loo dalka loo xoreeyo dalkana loo mideeyo dowladnimana loo helo afkaartoodii waa ka adkaatay kii isticmaalku uu watay oo ahaa qabyaalada koodii waa guuleystay wadaniyadii yaa guuleysatay oo keentay in dalka gumeysiga ka xoreeyso in dalka uu dowlad noqdo dalka inuu midoobo afkaartii waxa keentay wadaniyada keentay afkaartaas wili xoog yeleeda way sii xoogaysatay waxay noo keentay dowladnimo waxay noo keentay sharaf waxay noo keentay dhaqaale inaan dhisno waxay noo keentay Soomaaliya inay ka talbaadanta adduunka oo ay sharaf ku leedahay waxay noo keentay tacliin iyo iskuulo in la furo jaamacado dalkii waa dhistay taas waxay ahayd afkaartii wadaniyada laakiin nasiib darro muddo dambe daciiftay waxaa soo noolaaday afkaartii qabyaalada soo noolaatay way soo noolaatay afkaartii wadaniyadana waa sii daciiftay taasaa keentay wadanka inuu gal dagaal sokeeye dagaalkii sokeeye markuu dalka galayna afkaartii waxaa la qaatay qabyaalada waana aragnay Soomaaliya meesha dhigtay dalkeenay burburisay ummadeennii waa kala yirdhoobeen dadkeenni waa qaxeen qaar badan qaxooti aadeen qaar badan baddee ku baaba'een waa kala qaybsannay ummadeenni way kala qaybisay ummadeenni waa kala qaybisay waxayna dhigtay Afrika meesha ugu hooseysa dalkeenni qayb qayb iyo kala noqdeen cadawgeenni ama shisheeyana waxay heleen sababtii dalkeenna ay u soo geli lahaayeen oo ay noo sii kala qaybin lahaayeen oo ay weliba noo maamuli lahaayeen haddaba waxaan hadda arkeenno usbuucyada la soo dhaafay runtii ما إن شاء الله فما سنتين دليلو فما سنتين وقال الدقال كي واسع ذا الدقال كي واسع ذا أي كوهر دمائين وضن يده يقب يالده
marba mid baa soo kormara marba mid baa xoogaysta hadda waxa ii muuqda rajo marka inay wadaniyadii soo xoogaysanayso oo uu qabiilkii jabaayo waxaana ka gartaa dhallinyarada siday u muujiyeen astaantii qaranka ee calanka ay u muujiyeen siday isugu soo baxeen ay bannaanadu taagan yihiin iyo guud ahaan shacabka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan macnaheedu waxay tahay wadaniyadii way soo noqotay hadday soo noqotayna qabiilka waa ka adkaanaynaa dalkeena dib buu u soo noqonayaa waa dhisanaynaa dhaqaalaheenni waa soo noqonayaa sharafkeenni magaceenni waa soo noqonayaa insha allah hadduu la yidhaahdo dalkeenna waa midoobi doonaa haddaba waxaan kala dooranaynaa waa mahadsantihiin waa mahadsantihiin waxaan kala dooranaynaa marka labadaas afkaar oo ishirdinaya oo dagaalamaya yaan kala dooranaynaa waa la kala safaraynaa ama waxaan la safaraynaa kan wadaniyadda oo dalka dhisaaya oo idinka idin walaaleynaya oo dalka mideynaya oo sharafkeennii karaamadeenni noo soo celinaya ama waxaan dooranaynaa kii aan soo aragnay 30 sano oo dalkeennii burburiyey oo adduunka meesha ugu hooseysa na dhigay anuu ma aaminsan inaan qaadanayno kaas dambe inaan qaadanayno